qorshihii qarsoonaa ee Paris muddadii labaad ee uu Evan Morris ku guda jiray gudashadiisa hawlaha shaqo ee uu u joogay Paris waxa uu si gaar ah uga shaqeeyay qorshihii la yaabka lahaa ee lagu bartilmaameedsanayay Henry Paul oo ahaa kaaliye la shaqeeya maamulaha hoteelka weyn ee Ritz ee ku yaala caasimadda waddanka Faransiiska ee Paris mas'uulkaasi oo si gaar ah ugu xil saarnaa soo dhaweynta iyo la macaamilka dadka caanka ah ee soo booqda hoteelkaasi ama macaamiisha u ah dadkaasi caanka ah ee hoteelkan macaamiisha u ah waxaa ka mid ahaa wasiir Jonathan Etkin oo ka mid ahaa xukuumaddii ugu dambeysay ee xisbiga muxaafidka ah ee dalka Britain soo dhiso ka hor intii aanu sanado badan dalkaasi gacanta ugu jirin xisbiga shaqaalaha ama Labourka Etkin waxa uu hore uga soo shaqeeyay oo mas'uul gaar ah ka ahaa isku xidhaha gaarka ah ee shabakad isgaarsiineed oo gaar ah oo isku xidhiidhisa mas'uuliyiin siyaasadeed oo Mareykan iyo Ingiriisba leh iyo shirkado hubka soo saarta oo u iibgeysa dalalka bariga dhexe taasi oo Etkin mar horeba la wadaagay macluumaadkaasi barnaamijka telefishinka caanka ah ee World in Action waqtigaasi wasiir Etkin uu hawlahan ku jiray waxa maalin warbixin qoto dheer ka diyaariyay wargeyska caanka ah ee The Guardian ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska warbixintaasi wargeyska waxa ku xusnaa in Etkin xidhiidho hoose la lahaa xubno ka tirsanaa golaha wasiirada dalka Ingiriiska taasi oo keentay in hawlihii uu ninkani u xil saarnaa wax badan ka shiftay warbixintaasi wargeysku qorayna ay dhibaato weyn u geysatay hawlaha Etkin ku jiray Etkin ayaa dacwad ka gudbiyay cid kasta oo hawlaha uu ku guda jiray saxaafadda u gudbisay waxaana dacwaddaasi si hoose u joojiyay xukuumadda Ingiriiska wararka ninkan ku saabsan ee suuqa u soo baxay waxa ay ku kalifeen in uu isaga guuro in muddo ah hoteelkii uu ka deganaan jiray magaalada Paris ee uu macaamilka la ahaa balse markii dambe in muddo ah kadib waa uu ku soo laabtay shabakadda sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxa ay soo guda gashay hawsha hoteelkaasi ka socotay waxaanay xidhiidho la yeelatay kooxo kala duwan oo hoteelkaasi macaamiil la ahaa waxaana arrimahaasi fududeeyey basaaskii aan ka soo warramaynay ee Evan Morris Etkin iyo xaaskiisu waxa ay deganaayeen hoteelkaasi iyaga oo hawlahoodii si weyn isaga watay kadib fadeexadii The Guardian ka faafisay shabakadda sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxa ay aad ugu dadaaleen in ay aad isaga ilaaliyaan ninkan Ingiriiska ah ee Etkin oo ay u arkayeen in aanay wada shaqayn karin maadaama muhiimadda ballaadhan ee uu ku hawlanaa aad u halis badnayd oo wakhti kasta la ogaan karayay maadaama uu hawlo dhinaca hubka iyo arrimo siyaasadeed ka waday bariga dhexe xaruntiisuna ahayd magaalada Paris si kastaba oo Mossad isaga ilaalinaysay dhaqdhaqaaqa Etkin ee Ritz Paris Hotel hawlaha uu ka wado haddana muhiimadda ninkaasi mar kale ah hoos uma dhicin kulamo xidhiidh ah oo ay yeesheen mas'uuliyiinta sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxa ay isla qaateen in ninkan Ingiriiska ah ee Etkin uu halis ku yahay dhowr arrimood oo ay doonayeen in ay ka fushadaan hoteelka Ritz Paris sidaas darteed waxa ay dooneen in ay ka takhalusaan Etkin waana ku guuleysteen dhowr tallaabo oo ay ka qaadeen ninkaasi Israa'iil waxa ay dhaqdhaqaaqa Etkin u arkaysay in uu khatar ku yahay danaheeda hoteelkan aan soo sheegnay ay ka fushanaysay sidaas darteed waxa ay Etkin u arkaysay nin cadow ku ah danahaasi mar haddii uu ganacsi hub iyo arrimo khatar ah ku hawlan yahay qorshihiisuna ku wajahan yahay bariga dhexe waxa ay aad isaga ilaaliyeen in dagaalka ay la gelayaan ninkaasi ahaado mid qabow oo taxaddar badani ka muuqdo ama uu ku dheehan yahay marxaladda labaad ee hawlgalka Paris ee Mossad waxa ay noqotay in ay u kuur galaan xaaladda nafsi ahaaneed iyo maskaxeed ee Henry Paul ninkaasi oo ay muddo toddobaadyo ah baaritaano hoose ku wadeen si ay u ogaadaan xaaladda uu ninkaasi ku sugan yahay ee xagga nafsiga ah iyo xagga noloshiisa gaarka ahba la xidhiidha waxaana hawlgalkaasi si gaara loogu xil saaray mid ka mid ah sirdoonka Israa'iil ee Mossad gaar ahaan unugta loo yaqaano Al-Quds oo ay xarun u ahayd Paris muddo dhowr toddobaad ah oo Henry Paul baaritaano lagu hayay kadib waxa ay sirdoonka Israa'iil macluumaad waafi ah ka keeneen Henry Paul waxaanay ogaadeen in ninkaasi ku hawlan yahay qorshayaal badan oo isbarbar socda tusaale ahaan waqtiyada qaar waxa uu ku hawlan yahay isaga oo ah wakiil shirkad dhinaca caymiska ah halka uu marka kalena ka yahay wakiil Paris u jooga shirkadda soo saartay isla markaana iibgeysa telefoonada guryaha iyo xafiisyada la dhigto macluumaadka kale ee Mossad ninkaasi ka keentay waxa ka mid ahaa in aanu Henry Paul lahayn xaas iyo carruurtoona sidoo kale aanu xidhiidho la lahayn wax dumar ah weligiina aanu saaxiibad gaar ah samaysan Henry Paul waxa kale oo ay sirdoonka Yuhuuddu soo ogaadeen in uu degan yahay guri kira ah oo aad isaga hooseeya oo uu kiraystay sidoo kalena uu wato gaari madow oo noociisu yahay
meni balse uu wakhtiyada qaarkood ku shaqo tago ama magaalada u kaxaysto mootooyinka dheereeya ama baaskiiladu isaga oo isaga jira nolol hoosaysa oo aan kabadbadin lahayn. sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxa kale oo ay dadka macaamilka la ah hoteelkan Ritz xoog ahaan uga heleen in Henry Paul aad ugu waalan yahay cabista khamriga iyo sigaarka, sidoo kalena uu habeenkii cawiis la qaato hablaha loo yaqaano dumarka habeenkii, isaga oo la wadaaga dadka hoteelka ku soo dega in uu xidhiidho ula sameeyo oo ku xidho haweenkaasi kuwaasi oo uu ka helo qadar lacag ah. dhammaan macluumaadkaasi waxa uu sirdoonka Israa'iil la wadaagay dhakhtar ku takhasusay cilmi nafsiga oo si gaar ah loogu xil saaray bal in uu baaritaan ku sameeyo xaaladda ninkaasi maadaama la siiyey xogtiisa nololeed ee gaarka ah iyo si uu u qiimeeyo xaaladda ninkaasi Henry Paul. dhakhtarkii cilmi nafsiga ku takhasusay ee Mossad ka tirsanaa waxa uu ku taliyey in hab degan loo abaaro xaaladda Henry Paul oo aan la degdegin balse waqti intan ka badan lala socdo xaaladiisa, isagoo uu ku taliyey in la sii ogaado ama baaritaano kale lagula socdo xaaladiisa nololeed. dhakhtarkaasi waxa uu sheegay in aanu weli haynin wax iin ah ama lagu diidi karo Henry Paul oo ah in laga shaqaalaysiiyo sirdoonka Israa'iil. sidaas darteed waxa uu ku taliyey in baaritaan kale lagu wado si ugu yaraan loo ogaado meelaha uu ku awood badan yahay iyo meelaha uu nafsi ahaan ku liita ninkani. waxaanu ku dardaarmay in si joogto ah loola socdo xaaladiisa iyada oo rag asxaabtiisa ah lala kaashanayo sidii siro badan oo ninkaasi leeyahay loo ogaan lahaa. muddo kadib Mossad waxay go'aansatay in sida keli ah ee lagu shaqaalaysiin karaa ay tahay in xidhiidho lala samaysto ninkan oo lagu galaangalo xidhiidh saaxiibtinimo oo dhowr ah, balse ay wakhti dheer qaadanayso in la soo xirigeliyo, taasi oo u baahan sabir iyo dulqaad badan iyo xirfad sare oo aan degdeg lahayn. hawshan waxa garwadeen ka ahaa ninkii aan xagga hore kaga soo sheekaynay ee Evan Morris oo ahaa isku xidhaha howlaha sirdoonka Israa'iil ee Paris, gaar ahaan unugta loo yaqaano Al-Quds. Evan Morris iyo asxaabtiisii baaritaanka iyo la socodka ku waday Henry Paul waxay habka ninkaasi loola soconayo loona shaqaalaysiinayo u mareen dhammaan hababkii ay hore u isticmaali jireen ee ay ku shaqaalaysiiyeen boqolaal qof oo basaasiin ah oo Yuhuudda u shaqeeya oo ku kala baahsan dacalada dunida. waxa ay u mareen tijaabooyin hore loogu guulaystay oo ah in qofka marka hore si wanaagsan loo daraaseeyo, marka labaadna macluumaadka laga helo la gorfeeyo oo laga doodo oo loo dhiibo dhakhaatiir cilmi nafsi ah kuwaasi oo ku takhasusay wax badanna ka yaqaan nolosha qofka, kadibna lala saaxiibo oo aad loola xidhiidho, kadibna sidaas lagu shaqaalaysiiyo. Evan Morris iyo kooxdii la shaqaynaysay ee sirdoonka Israa'iil ahayd waxay si rasmi ah u fadhiisan jireen oo ay saldhig uga dhigteen hoteelkii caanka ahaa ee aan soo sheegnay ee Paris Ritz Hotel iyo goobaha ka agdhow. muddo gaaban kadibna waxa ay si rasmi ah u ogaadeen dhammaan dabeecadaha iyo nolosha Henry Paul. ninkaasi oo ahaa jir ahaan mid xooggan, nin dabeecad wanaagsan oo degan, nin aan jeclayn inuu dadka sii dhex galgalo, arrimahooda gaarka ah wax badanna isku mashquuliyo, isaga oo aan arrimaha dadka waxba ku darsan marka la eegayo aaraada dadka kale. Evan Morris wuxuu sii ogaaday in Henry Paul uu habeenkii asxaabtiisa gaarka ah sharaab kula cabo qolalka gaarka ah ee barxadda hoteelka oo ay ku raagaan fadhiga iyo sheekada xataa waqtiyada dambe ee habeenkii marka ay shaqadu dhammaato. Evan Morris waxa uu si xidhiidh ah caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv ugu dirayay macluumaad dhammaystiran oo la xidhiidha Henry Paul oo ahaa ninkii hoteelkaasi mas-uulka ka ahaa ee loo diray in uu macluumaad ka keeno. arrimaha la yaabka leh ee macluumaadka uu gudbiyey ka mid ahaa waxaa ku jiray in Henry Paul haddii uu si kasta u cabo khamri badan aanay taasi ku keenin in uu isku dhex yaaco ama uu aad u sakhraamo. waxa kale oo macluumaadka laga gudbiyey Henry Paul ka mid ahaa in uu yahay nin asxaabtiisu jecel yihiin balse aan asxaab badan lahayn. waxaa ka mid ahaa in dadka ay wada shaqayn leeyihiin aad ugu soo ururaan oo uu yahay nin qalbi furan oo kalsooni badan leh, sidoo kalena ay madaxdiisu kalsooni badan ku qabaan. xataa macluumaadka ay ninkaasi ka keeneen waxaa ka mid ahaa oo la yaab lahaa in uu xidhiidhalo lahaa kooxaha sawirqaadayaasha ah ee baacsada inta badanna dabagalka ku sameeya dadka caanka ah, kuwaasi oo uu laaluush ku siin jiray in ay sawirro ku xadaan iyaga oo aan is ogeyn dadka caanka ah ee hoteelkan soo booqda ama macaamiisha u ahay. arrinkaasi oo basaaskii Evan Morris iyo kooxdiisa Mossad aad uga heleen una soo dhaweeyeen maadaama ay taageerayso shaqadooda basaasnimo. waxaanu Henry Paul aad ugu wanaagsanaa in uu wax badan kala socday dadka caanka ah ee hoteelka soo booqda, dadka madaxda ah
ee hoteelka ku soo dega ama wax ka cuna iyo guud ahaan dhaqdhaqaaq kasta oo ku aadan hoteelka caanka ah ee Ritz Paris Hotel. Henry Paul iyo shaqaalaha hoteelkani waxay inta badan xagga dambe ka sii geli jireen Paris Ritz oo dariiqyada soo gala cidhiidhi ahaayeen. Arrinta kale ee xusida mudani waxay tahay in hoteelka Paris Ritz uu ka mid ahaa hoteelada ay inta badan ku soo degi jireen amiiradii gobolka Wales ee dalka Ingiriiska, Amiir Diana, iyo wiilkii ay isku cindanaayeen ee Doodi Al-Faid ka hor intii aanay isla Paris ku geeriyoon ee aanay shilka ku gelin. Saaxiibayaal, taxanaha basaasiinta ciidu hoosteedu maanta halkaasi haynoo joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.